بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ديال ومركلا يو برنامج سيدي أتكالي سعتين ايرو تي في برنامج كا مانتا رمتي يان كاهل دونو وبرنامج كا نوما عدرني شرق الله دا بلشادة أرليا كسعودة عما اللاعة لو دادي بلشادة أرليا برنامج كا نوحا نوصو قادن دونا دولا رموت رمتي او مهيمة وغان شهيدة برنامج كا وحام كبلاو دونا أفيف oo arrimaha barnaamijkan xambaarsan yahay oo ah kuwa xoga badan ay dhex socdaan afeeftaasi ayaan barnaamijku ku bilaabi doonaa. Waxaan ku xujin doonaa warbixinta jariiradda ay qortay jariiradda Liyaado Koonul Dila Afriiq oo ka waranta arrimaha siyaasadda geeska waliba intooda kuwa xasaasiga ah ama kuwa xogaha ee lasoo dusiyo. Waxaan kaloo ku xujin doonaa nuxurka warbixinta ay xambaarsan tahay oo aan isdul taagi doonno. Waxaa kaloo ku xiga talo soo jeedin aan doonayo inaan soo jeediyo madaxweyne Mustafa Abjal oo aan runtii horay talooyin badan oo aanu siinay u aayay ama ku qaatay, balse iminkana aan doonayno inaan talooyin kale halkan uga baahino. Waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeygan shirqoolada bulshada Arliya loo daadinayo ama loo qoolayo baaq aan u jeedinayo bulshada Arliya ee ku dhaqan saddexda waddan, Jabuuti, Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaan ku bilaabayaa afeef. Afeefteyda waxa weeyaan barnaamijkan ama barnaamijyada aan soo wadnay iyo kanba waxa uu quseeyaa ummadda Arliya ee degan saddexda waddan saan hore usoo sheegay. Waxaynu ka hadli doonaa xukuumadaha Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Xukuumadaha marka aanu leenahay waxaanu ka hadli doonaa ragga madaxda ee halkaa maamula, shacabka iyo dadka beelaha walaalaha ay wada dhashay ee dhulka yaalla wax shaqa kuma lahan. Marka taasi waa iga afeef. Afeefteyda waxaa kale oo ku laran ama kaga yacni ku looxan barnaamijkan ama qoraalkan ay jariiradan soo bandhigtay Koonul Dila Afriiq waxaa ku jira shakhsiyaad gadabursi ah oo la macaasha ama qayb ka ah shirqooladan. Marka waan ogahay marka magacda dadka qaar ay maqlaan inuu xididka qabyaaladaysan uu boodi doono, laakiin waxaanu leenahay nin xun tol male, nin xun tol male, waayo nin doonayo inagu barakiciyo, nin doonayo inaad baradaadii iyo deegaankaadii iyo beertaadii aad ka baxdo, nin doonayo, nin doonayo in badahaaga laafduubo, nin kasoo horjeedo horumarkaaga iyo dekedahaaga iyo eerboorradaada. Tol male. Marka taasna waxaan ka afeefanaynaa dadka marka ay maqlaan magacdaasi soo boodi doono. Inta haddaan ka gudbo aan u gudagalo barnaamijkaygan iyo warbixinta ay qortay jariiradda Liyaado Koonul Dila Afriiq oo ka waranta ama ka faalloota arrimaha siyaasadda. Jariiradda waxay ku bilaabaysaa ama nuqulkan wuxuu soo baxay 29-kii bishii noweedaartay ee January 2022. Waxay ku bilaawday sidatan: maamulka Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Bargeelle ayaa aad uga xumaaday isku soo dhowaanshaha beelaha gadabursi iyo dowladda federaalka Ethiopia. Jabuuti ayaa xukuumadda aad uga xumaatay isku soo dhowaanshaha dadka gadabursi ee degan dhulka Harawa iyo gobolka Faafamba iyo dowladda federaalka Ethiopia. Way sii socotaa warbixintu. Waxa uu leeyahay arrintan isku soo dhowaanshaha ah waxay salka ku haysaa horumar lala doonayo mid toos ah oo lala doonayo dekedda Saylac in ay noqoto deked la tartanta dekedaha caalamiga, gaar ahaan kuwa jaarka la'ah sida Jabuuti iyo Berbera. Dekadan waxaa loo adeegsan doonaa waxyaabo ka duwan waxyaabaha labada dekadood ay kasoo degaan. Warbixintu way sii socotaa. 19-kii bishii noweedaartay ee January, shir muhiim ah ayaa ka dhacay qasriga Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi oo ay ku kulmeen ama ayba isugu yimaadeen dhammaanba haldoorka ciidamada iyo siyaasiyiinta beesha Ciise Mamasan. Haldoorka ciidamada iyo siyaasiyiinta beesha Mamasan ee uu madaxweyne Ismaaciil Bargeelle kasoo jeeda ayaa qasriga madaxtooyada waxay ku kulmeen 19-kii bishii January ay noweedaartay. Waxaa kale oo kasoo qayb galay shirkaasi gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Faarax oo ah taliyaha ciidanka booliska iyo 5 qof oo beesha Ciise ah oo caan ah, kuwaasi oo dhowaan kasoo degay degmada ama marsada Saylac misna tegay Lugxaya oo ka tirsan gobolka Awdal. 5 qof ee caanka ah magacdoodi lama xusin, laakiin idamale waan soo heli doonaa.
waxay tageen markii uu warbixin warkii kala fadhiga qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Jabuuti ay ku shireen dadka hamkor ku soo xusnay. Kadib ayay 50 nin waxay tageen Saylac iyo Lughayo iyagoo oo xambaarsan mabaadiidii ka soo baxday shirkii halka lagu lafaguray. Waayahay ajendaha khilaafka ka dhanka ah waxaa la yiri Soomaali gadabuursi ee ku salaysan Saylac iyo nawaaxigeeda muxuu yahay? Madaxda gadabuursiga ayaa dhowaan dhankooga diray ergo ka kooban saraakiil, culimmo iyo dhaqan, kuwaasoo oo la kulmay dowladda federaalka. Waxay xaqiijiyeen ama ay wakiilkii gadabuursiga matalaya ama wakiiladii ay u ka cawdeen dadka ay matalaan oo dhibaato lagu hayo. Dhibaatadaasi oo ah mid sii lixaadsanaysa marba marka ka dambeysa, taasoo uu ku hayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar oo ku magacdheer Cagjar. Waxaase dhiraahdeen waa madaxweynaha dowlad deegaanka oo iyaguna ay ka tirsan yihiin waa bulshada gadabuursi. Cabashadoodana waxay u badnayd horumar la-aan iyo ragaadin siyaasadeed lagu hayo bulshadaasi iyo gobolka ay degan tahay. Ra-iisul wasaare Abiy ama Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay in cabashadaasi uu u arkay mid la aqbali karo. Cabashada oo aada u badnayd oo aan qaybaheena dambe kusoo gudbin doono qoraalladaasi ayaa waxa uu u arkay mid la aqbali karo, wuxuuna u ballan qaaday inuu ka caawin doono si ay dhulkooda Ethiopia horumar u gaarsiin lahaayeen deegaanada ay ka tirsan yihiin ee gobolka Harawa ama gobolka Faafan iyo gobolka Shiniila qaybta degmada Dambal, si ay uga qayb qaadan lahayn horumarkiisa, qaybna ay uga noqon lahaayeen dhismaha dekedda Saylac, ayuu ku garowsaday oo uu warbixintu ay leedahay inuu hadalka ku hadlay wasaaraha Ethiopia. Waynu sii wadeynaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ilaa hadda ku guuleystay ayaa lagu yiri warbixinta in uu bulshada gadabuursi ka hor istaago in ay xidhiid toos ah la yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee sare. Mustafa Cagjar waxa uu u batay iyo jariiradu leedahay dhinaca midige oo ah dhinaca xagjirnimada oo bulshadaasi ka hor joogsanayso ujeedooyinka iyo hadafka ay hiigsanayaan. Hindisahan uu gadabuursigu soo hindisay ayaa waxa uu u arkay baa la leeyahay madaxweyne Mustafa Cagjar mid isaga xagal daacinaysa ama aanan marnaba ka turjumaynin ujeedada iyo hadafka isaga uu xambaarsan yahay. Dhinaca kale waa madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu u niyad qaboojiyey baa la adeegsaday kelmadda niyad qaboojin. Wuxuu u niyad qaboojiyey dad ka socda beesha Soomaali Ciise, beesha Ciise, isagoo u ballan qaaday in uu ciidamo gaar ah oo Soomaaliyeed geyn doono magaalada Liyaado Ondofoco oo dhacda bartamaha gobolka Anfarta. Warbixintu way sii socotaa oo qodobkii warbixinta ayaynu weli dul taagannahay. Waa xilligii ay socdeen dagaaladii ka socday Garba Ciise ama Ondofoco iyo Galmeyta iyo Garmoola, iyo markii dagaaladii ka socday weeyaan oo waan ogeyn ciidamada halkaa la geeyey. Warbixintu way sii socotaa. Waxaa kale leedahay waxaa iyagana haddana dhankooda ka xumaaday arintan la geeyey ama Ethiopia lagala hadlay ama ay bulshada gadabuursi ku garab waaqsatay ama ay ku gardhigatay aan ilaahdo, iyagoo la hadlay dowladda federaalka, dadka mamaasiyiinta ayaa la isticmaalay oo loola jeedo beesha mamaasan, kuwaasi oo aanan ka waabanin eedeynta ay mar waliba u jeediyaan dowlad deegaanka Anfarta iyo gobolka gadabuursiga, oo ay ku sheegeen in ay mar walba tahay meesha wax waliba laga soo dhiraan dhiriyo. Halka hadan ku celiyo, mamaasiyiinta ayaa waxay ku eedeeyeen dowlad deegaanka Anfarta iyagoo haddana ku laray oo ku xiray dadka gadabuursiga ee Ethiopia ama halka degan inay qayb ka yihiin halka wax laga soo unkaya ama xasaradaha laga keenayo. Waxaa taa ka sii daran ayaa la isticmaalay qaabka ay dowladda Jabuuti arintan uga hadashay. Waxaa ka mid ah iyada oo soo jeedisay inay jiraan xogo abuuraya ama xiriir dhex maray dowladda kilinka Anfarta, jamhadda Furud iyo beelaha gadabuursi ayaa la yiri. Saddexdaasi ayaa jariiradu waxay soo xigeynaysaa in Jabuuti ay xogtaasi la wadaagayso
mustafa cakchar iyo jigjiga iyagoo oo leh saddexdaasi kelinka canfarta jamhuuriyadda furud ee canfareed canfarta ula dhaqaaqda xorriyadooda iyo beelaha gadoobuursi ayaa la isku xiray. arrintaasi markaa waxaa la leeyahay khilaaf weyn ayay waxay ku keenaysaa ama ay ku riixaysaa gadoobuursiga degan magaalada jigjiga. magaalada jigjiga gadoobuursiga degan haddana waxay dowladda Jabuuti ku eedeysay in ay la shaqeeyaan qowmiyadda canfarta, taasoo uu ku sheegay ujeedooyin dhuleed oo beesha ciise ee canfar doonayso inay meesha kaga saarto. taasi ayaa markaa waxaa la leeyahay canfar inay beesha ciise dhulkeeda ka qaado waxaa qayb ka ah oo ku caawinaya bulshada gadoobuursi ee degan gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Jigjiga, oo loola jeedo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooga iyo dadka ka odoroso arrimaha meesha ka taagan. waxaan u tallaabaynaa dhibaatooyinka Sayla iyo Lughaya maxay yihiin oo jariiradda ay aada u falanqaysay. si loo fashiliyo la yiri qorshaha la filayo ama inuu dhowaan biqla la filayo ayaa waxaa Ismaaciil Xuseen Taani waxa uu 17 January waa bishiina weydaaratay oo socdaal ku tegay si uu ula kulmo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Saylici oo ah madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland. Ismaaciil Xuseen Taani 17 January ayuu Hargeysa tegay, dabadeedna wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ah. ujeedada socdaalka maxaa lagu qeexay? ujeedada socdaalkaasi ay ku kulmeen Ismaaciil iyo Saylici maxaa lagu qeexay? waxaa lagu qeexay arrimo aan barnaamijkeennii hore aanu halkan ka tabinay oo aan bulshada uga degaynay. warbixintu waxay leedahay kow, in colaad la dhex dhigo ama laga abuuro gadoobuursi iyo Isaaq oo dhinac colaad ka socoto, gadoobuursi iyo Ciise oo colaad ah, iyo gadoobuursiga dhexdiisa in colaad laga dhex abuuro. asbuucii hore barnaamijkeenii ugu dambeeyey ayaa waxaanu ka hadalnay imaatinkii saraakiisha Jabuuti ee timid Hargeysa inay arrimahaasi qayb ka yihiin in la abuuro colaado aan lagu riiqmo oo gaadmareebto ah oon cidna ka badbaadin, colaadahaasoo la doonayo in beelahaasi laysku dilo qayb Isaaqa, qayb gadoobuursiga iyo qayb Ciisaa. waxaa kaloo ka hadalnay in la doonayo gadoobuursiga dhexdiisa in laga dhex abuuro colaado. saddexdaasiba warbixinta hadda halkan ayay ku sheegtay. warbixintu annagoo sii xiganayna oo sii wadayna ayaa waxaa la yiri marka ay taasi dhacdo waxaa loogu talagalay doorashadan ugu dambeysa. waxaa la yiri doorashadan waxaa la odorasayaa inay noqoto midii ugu dambeysay Soomaaliland, ayaa warbixintu leedahay. waa sidaa warbixinta kasoo xiganay. doorashadan waxaa la doonayaa si ay ugu dambeyso u noqoto in colaadahaasi la unko oo la bikhliyo oo la qubuuleeyo oo la qurxiyo si ay markay dib dambaba aysan meesha uga dhicin doorasho iyo wax la mid ah. dabadeedna waxaa la sii raaciyay taliska mamaasan waxa uu damacsan yahay in uu ku tiirsanaado. taliska mamaasan marka leeyahay beesha lagama hadlayo keliya, waxaa laga hadlayaa qamaamuurta Jigjiga ee fadhida Jabuuti oo uu kow ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. taliska mamaasan waxa uu damacsan yahay in uu ku tiirsanaado gacanyalahooda ayaa la isticmaalay oo la yiraahdo Maxamuud Xasan Sacad oo loo yaqaano Saajin. gacanyarahooda ama ay si ay ugu tiirsanaadaan ayaa la yiri uu yahay Saajin, inuu yahay ninka ay isku halaynayaan. sidoo kale Saajin oo garabka midig ah ayaa la yiri ninka la yiraahdo Maxamed Axmed Cawaale waa wasiirka beeraha ee Jabuuti. Jabuuti wasiirkeeda beeraha Maxamed Axmed Cawaale iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa waxaa la yiri waxay yihiin laba nin oo aada isugu dhow oo weliba de garabka midiga isla ah. taliska mamaasanna waxa uu kalsooni badan ku qabaa Saajin ayaa la leeyahay. intaa marka aan ka gudubno warbixin dheer oo mudana Saajin ku saleysan ayaa halkan ku qoran warbixinta inama quseyso mana gelayno. waxaan kasii gudbaynaa waxaa jirtay kulan ama shir qarsoodi ah oo dhex maray Maxamed Jaamac oo ah korneel ka tirsan ilaalada jamhuuriga 13 January si uu wax uga ogaado habka loo qaybinayo beeshiisa. Maxamed Jaamac oo dhinacaan la wada garanayo oo maalinta horena aan ka hadalnay oo aad inta badan ugu soo noqnoqdo gobolka Awdal, qaybna ka ah xasaradaha gobolka Lagowada iyo isku dirka, ayaa
halka markii uu yimid 13kii January waxa uu ka qayb ka ahaa ama uu doonayay inuu wax ka ogaado sida loo qaybinayo beeshiisa. Maamulka Jabuuti muxuu doonayaa haddaba si aan warbixinta usoo gulaanino. Ujeedooyinka maamulka Jabuuti ayaa ah in uu qalalaase ka abuuro Saylac iyo Lughaya si uu u soo rido ama uu uga hortago mashruuca dekedda Saylac oo uu gado buursigana looga saaro siyaasadda dhaqaalaha gobolka. Waa aimka ama waa goolka ama waa hadafka ugu weyn in la fashiliyo dekedda Saylac iyo dhismaheeda dabadeedna bulshada gado buursi oo Ilaahay dhulkaa dhigay ee Jabuuti ilaa iyo Awdal ilaa iyo Geed Deeble ilaa iyo Buulxaar ilaa iyo mee ayso ogunta Itoobiya dadka yaalla ayaa ujeedadu tahay in laga saaro ama laga fogeeyo darka siyaasadda iyo hoggaanka geeska Afrika. Booqashadii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waan sii wadaya uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaana silo badan ayaa lagu kashifay. Silahan qaybteena dambe ayaanu ka dhigan doonaa. Intaa waxaan kusoo gulaanadayaa warbixintii barnaamijkeena anugu magac darnay shirqoollada loo maleegayo bulshada Afliyo. Waxaan markaa doonayaa in aan ku soo dhawaado nuxurka warbixintan ay xambaarsan tahay. Warbixintan waxay xambaarsan tahay isugu jirtaa dhinac siyaasadeed, dhinac amni iyo dhinac dhaqaale. Siyaasadan ku bilaabayaa geeska Afrika waxaa ka socda isbedelal si xawaara u socda oo ismalmalaya oo aan la garanin hadafka dhabta ah iyo ujeedooyinka halka ay ku foogan yihiin ama ay ku aroori doonaan. Siyaasadahaasi waxay inta badan ku salaysan yihiin waxa loo yaqaano salow qabiil iyo sad bursi. Salow qabiil iyo sad bursi, yacni tolla ayay yaa reer hebel ahay, tolla ayay waa nala soo weeraray, tolla ayay annagaa nala socdayay, iyo markay intaa dhacdo oo qaylada iyo urta iyo buuqa laisku daro haddana in la raadiyo wax la yaa sad bursi, sida loo kala qaylo badan yahay oo loo kala ur iyo yacni hiraag badan yahay ayuunbaa sadkana loo xilayaabay ka dhiganta. Marka waa salow qabiil iyo sad bursi siyaasado ku salaysan oo la doonayo in lagu xajisto kuraasta ama darka siyaasadda ee geeska. Siyaasadda geeska waa mid isbedbedesha, laakiin dadkan karkarinaya siyaasadaha noocan ah waa kuwa doonaya inay meesha ayay ka dhigtaan boqortooyooyin, sida hadda wado Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Muuse Biixina hore waa nooga hadalnay in isna la baray hannaanka loo boqortooyeeyo bulshada, dabadeedna dadka loo baaheeyo, dabadeedna dadka loo marka la ceereeyo la baaheeyo ay noqdaan dad ka taga xayada shishoodka ka taga oo noqdo dad baahan, isna waa la baray wuuna arrintaasina wuu galay. Taasi waa qaybta siyaasadda. Qaybta labaad ee la doonayo nuxurkan waxa weeye sida dhaqaalaha loogala dagaalami lahaa bulshada gado buursi ee taala saddexda waddan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Dekedda Saylac dhismaheeda waxaa la aaminsan yahay qof kasta oo deegaanka geeska Afrika degan oo wanaaga iyo horumarka iyo walaalnimada iyo dalsinimada jecel inay wax weyn usoo kordhinayso. Laakiin dadkan xumaha ku mamay, dadka xumaha ku mamay iyagu waxay aaminsan yihiin in sadkooda maalinta uu go-ayo. Qodobka saddexaad waxa weeye amniga. Waxaa la abuuray oo halkan ku qoran propagando amni oo bulshada gado buursi ee degan gobolkan faafan ama Harawa lagu xiriirinayo inay qayb ka yihiin dagaalada ka socda gobolka Canfarta qayb ka mid ah iyo beesha Ciise isdilayo in lagu xiriiriyo, dabadeedna bulshadani noqdaan bulsho la beegsado iyadoo loo soo marayo hadba nidaamka meesha ka jiro. Waxaa kaloo dhinaca amniga la doonayaa in la qaaquul la geliyo gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo dadka Jabuuti, meesha Jabuuti jooga, in halkaasi laga abuuro carqalad dagaal oo beelaysan oo beelahaasi marka horeba dee xeebta yaallay oo kala gado buursi iyo halka ay Waqooyi Galbeed iska gaarayaan dadka marka horeba abaaraha la ildarnaa ee duufaanada ku dhaceen ee beerihii ka ba-een ee u baahnaa tabantaabada iyo in la gacan qabto ayaa la rabaa in dagaalo la geliyo. Waxaa la rabaa in la xaquuqo oo tumo iyo xasarado laga soo raystay in dhaweyd oo bulshada ay iska sii yara ilaawayaan ayaa la rabaa in dib loo soo celiyo oo beela saaq iyo gadi buursi la isku dilo oo saaq iyo gadi buursi la isku dilo ama waxaan ka wada gadi buursi iyo ciise la isku dilo. Dadka waxgaradka indheer garadka ah ee haldoorka ah arrintaasi waa inay ka hortagaan. Arrintaasi inta badan dadku way la socdaan, laakiin dadka garaadka leh ee ummadda hogaamiya waa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortagi lahaa labada dictator ee Biixi iyo Geelle arrintan ay hurinayaan iyagoo adeegsanaya
shakhsiyaad gobolka awdal u dhashay iyo kuwo maalin walba jabuuti ka yimaada oo sirdoon leh oo ciidamo leh oo kuwa ugu dambeeyey ee hadda iyaga oo sidii raxanta u socda ee hargeysa kasoo degeen. Waxaan ku soo dhowaanayaa talo ku socoto madaxweyne Mustafa Cagshar. Dabcan madaxweyne Mustafa Cagshar waxaan leeyahay, marka koowaad waad ku mahadsan tahay talo soo jeedin aan hore kugu soo diray oo aad qaadatay, ood weliba u ah midaad u ah, yacni aad ka faa'iiday wax badan aad ka heshay ay noqotay. Maanta taladaas mid lamid ayaan doonayaa inaan kuu soo diro. Waan ka xumahay inaad telefoonka aad xiratay oo telefoonka qabanay, laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo iftiin mustaqbal leh, waxaa tahay nin loo hanweynaa oo runtii la filayay dalanyada iyo dhibaatada iyo walahooga ka dhacay dowlad deegaanka adiga hortaa nin wax ka qabanayo. Waxaa la filayay abaaraha baahsan ee 12 gobol City ilaa iyo Liibaan, abaaraha ka jira iyo galaangalka iyo xaraadka, in aad wax ka qabato oo aad bulshadaasi aad mas-uulka ka tahay aad qayb ka noqoto oo lagu arko adigoo hor socda oo wax bixinaya oo wax dhiibaya oo ummadda contribution u sameynaya ayaa la filayay. Lama filayna Mustafa Cagshar in aad laba dictator oo gabalkooda sii dhacayo oo ummadoodii xasuuqay oo ummadooda baabi'iyey oo barakiciyey in aad ku xirato adoo eeganaya wax aanan adigana mansab ku ahayn mustaqbalkaaga dhalinyarnimo iyo hoggaankaaga iyo aan u wanaagsanayn deegaanka iyo dadka aad la nooshahayna aan u wanaagsanayn. Marka taladayda aniga aan ku siinaya waxay tahay mudane Mustafa Cagshar in aadan ku kadsoomin waxyaabo kaa horreeyey iyo shirqoollo laga yaabo inaad makadama adiga mareegteeda aad gasho. Ha ku kadsoomin inaad faraha kala baxdo dabka iyo dambaaburada la wado ee la daadinayo ee loogu wado weliba ee la doonayo in loo adeegsado dad adiga aad mas-uul ka tahay oo ah beelaha gado bursi. Ummadda ayaad madax u tahay, xaafad madax uma tihid, magaalana madax uma tihid, waad madax u tahay dadka intaad tiro la eg ee leh nooc walba leh ee aad weliba adiga ay aad saaxiibada oo aad jaal iyo tala wadaag iyo aad raamsiga ay isugu keen xirnaa ayaa weliba qayb ka ah. Marka taana waxaan leeyahay mudane Mustafa inuu ka waan toobo oo isaga haro la aan la daadinayo ama gacan haadintan Hargeysa iyo Jabuuti ka socota.